dadinkaagu antahay inaad akhlaaq fiican tahay ood karti badan tahay ood qiyam insaan oo wanaagsan leedahay ood kuwa ku dhaqanto aad un eegin dadka kale sida yihiin waan hubaa inay dadku ku jeclaadaan iska daa ka wax jeclaada ka ugu weyn oo ilaahay ayaa ku jeclaanay haddii ilaahay ku jeclaadana maxaad rabtaa buday wax kaloo rabtaa ma jiraa albaabada suurtagalkoo dhan baa lagu furayaa insaankoo dhan baa lagu gelinayaa qalbigiisa naxariis iyo jacayl albaabkaad istaagta waa lagu furay waxaleela waa hebel soo dhowow sida aanan weligaa ku arkeen baad sarkaysaan waa lagu sharfi maalka sida joogto laakiin waxay ku xidhan tahay inaanad waanwaan ka gelin waxyaabaha wanaagsan iyo akhlaaqda sarraysa inaanad waanwaan ka gelin inaanad dadka kula dhaqmin akhlaaqdooda hadduu xun yahay aanad u xumaan hadduu beenaalo yahay aanad been u sheegin ya hadduu khidaaca yaqaano lugooyada iyo dadkeenu dhabarka ka toogi yaqaano inaan saa ula dhaqmin laakiin siduu yahay inaad qof kula dhaqmin sidaa tahay akhlaaqdaada wanaagsan inaad iibkiisood kula dhaqanto taasoo insaan